ninkii giyo se kula tahay ma qurxoon tahay dhabahantii way qurux badan tahay aniga waa taageero waxa laag u saaray telefoonkii labaad ee gaariga dhexisa ku dhex qarsado luqa kala hadla ma i soo jawaabeyso hayaad halim cali soo dhow walaal wiilkii wuxuu rabaa inuu soo kala galo muuqaalada uu jecel yahay ilaah ku xifdi insha allah laakiin aniga nafsadaantiida ma ku taageero laakiin ku ixtiraama subscribe noo iga istaasha yalla wiilkii aad halim cali soo galo ma sha allah maamul washidanta wa nuruse sum nuru ya mudan waxa kugu aman oo ka muuqdo maleeba fiiri waxa wagta sidii walcayli hatta qasarkaagu waa fool xumo ha wallahi waa durun nabadsha ha kisto sanaran ha maamul sara ku hesta wariyaha hadda shaqada qabsan weeso shirkad waa ka raacday doona ogow wallahi hadda xaliman da qasarkan bedel weeso bariila maanta feelka gacan ka saari doona waan ku burina wariyada dhaqsada dhaqaaqa kaadiyan hese oho oo inta ku kaadiya laamiga dibadna asaga badu ahala oo kaadi lehne inta gelinaa suuq askari waalka suuliga iga tag dhahada iga fuqday musqisha ah away away xarfato dhay soo suuq balaa iska dhiya assalamu alaykum allah macalikii aqra war naga sabaxay inuu soo jibine war masuu kariya qandaca weyn oo iska galaadi aan waasi ordaa abdullahi maxaliyo ciyalka sabar mu kala gali karaan ha waa soo gal soo gala aad ay ku taageeraan arru haddii subscribe is saraya hay boqolkeena waa gaare hadana sabar il gala haddii subscribe im saraan dadka xasid hadana lagu dhagay suuq talal baylaye waxa raa masuul ama kaniif ama masuuliyay ay maqlaayo ha iyo tag dhay aska kaadiye way iga fuqday iyo tag masuul maradi karna ay suuli anka oo yaabane aman al arkay dibaatooyinka nolosha iyo caqabadaha joogta ah ee soo mara nolosheena waxa aynu qasbayaa inaan ku laabano caruurnimadeena iyo dambi la'aanteena iyo sidaanu kala kaadin in loo dhaqo ku raaxaysan noloshaada dadka kala fiirin noloshooda ay ku nool yihiin waxaan maxaa waaye aniga si xaq ma la sheekaysana ma ila ma sheekaysanaysa waa dalabkaaga adigu migu ciyaar samaxkooda dhuuniya aasaasta lacag ay dhibtaa waa casheeyo markaas waxay siinaysaa waxa basituna ila wax booyaya ah adiga miska xishaynaysid dad caana maqaayad ku wada fadhiyo mid kasta mid kale uu ka cansaya adigana waxaa siinaysaa la wax boositun ah dadkaana ujeed waxaa ka mid ah dacisulka dacisiis kaas fiir wuxuu duubanayaa tiktoka kaasna instagram ma haystaana waxay duubaan warday u balsituunka dhig la wax boositun halkan u dhiga dacisulka dacisiis saddex xabo dhig jamaajina hal xabo laba xab maarta kale yaa tuugsan oo imaaday warsituunka oo dhamaaday bax may may ani saytuun dheerada wataa hadii sastaan ila soo fadhiiso shan xab afka igali intii dhig خلاص I give up I can't live anymore my wife left me oh my god babe just calm down I'll do whatever you want please I don't have a job I don't have money to pay my rent I will pay your rent and offer you a new job just calm down thank you اني خلاص وانا استليا وانا وينو سميني يلا يلا خلاص صوتور حاسكي ايا اي هنجبتي aniga waa xaskiisa assalamu alaykum ha wa abdul halim ali isbitaalke hagaag hadan soo bixi maxaa dhacay walaalkeen ayaa shil galay hadirtan isbitaalka ayuu yaala ya allah ina mari waa nambar aanan garanayn ka qabo ma ka qabtaa ha ka qabo halo isbitaal walaalkay war maxaa ku dhacay walaalkay maxaa ku dhacay hadal walaalkay miyaa shil galay maya maya maxaa ku dhacay walaalkay maxaa ku dhacay walaalkay sheeg ma garanayo doktore ii sheeg wax ku dhacay walaalkay doktore ila hadal he nacuud aad ilaahay doktorka garan maayo ee jijibi waxyaabaha agtaada yaalo doktore ii sheeg sidee walaalkay wax u gaareen hal mar le ila hadal weli ma hadlin ma rabyo inuu ila hadlo wuu hadlay wuu hadlay doktore hagaag waa ku soo socona walaalkay walaalkay
walaal walaal adin maxaa ku helay maajid istaag ma aan waqti waqti la suuxo ani ma ku qaadi karo waxa taa qof aad u cayilan ani ma ku qaadi karo walaal adoo saadhan u cayilan ha waa sax istaag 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 talo maxaa walaalkay ku dhacay ma ina garanayo kalle ayaa har ee jabi waxaan jibinin ma jiro maagi abdaxliim oo sifacni maqal laba xarakadoodan ku bari doono ma u isticmaali kartid ilaa ku difaacaysid naftaada iyo sharaftaada inshaa allah xarakada koowaad isku day inaa feer igu soo ridid igu soo rid tani waa xarakadii koowaad markaad qaabkan iskaga difaacid waxaad feer u ridaysaa sidaan ay balaqaad daxna caliyow labadan qaabood inaad u isticmaali doono ilaa waqtiga laga maarmaanka ah waa balan maajid حركه لبد حركه لبد هلا عبد الافاد ميس ويديسن واحد دعيلها يا هدي ادونكان لعق جير لين او هول هول لو غودي لها اي ويدي ما حد دعيلها ما حد دعيلها هي كابتن ماجد الى داوده موقالكان السلام عليكم كم السلام يا اهلا وحن ربا لو حبو دوري لو حبو هيلب دقاق اه يسرق عبد الرحمن وغارق بنان كيالو هيا ديار sidoo kale waxaan rabaa farmaajo farmaajo okay ka bedel lugta banjirsan gaariga imisa walaal 5 liter shidaal aad raaliye shidaal ma kasoo qaadan laba daayada dharkayga waan kasoo qaaday meesha dharka lagu dhaqo ma soo dhaqday alaabta waan soo wada dhaqa alaabta waxba mi loobin ma soo hel maamimi aad kunta moogid mi aad dirta in isku dhacnaani haaskiga waxa ii soo daneen 5 liter adoo kale waxaan wanaagsan 2 liter in la siiyo عبد الحليمو شغله اي ديرتو دمه سو دمهي مرك غور ما يقوينسا اي بس عبد المجيد وحسكوغي انا كوكوي 4 كستو لكن ما توتهلادو لكن وقت دير ايا شقيناي حقو قنعسنا لادا ان شركه انجلسي شقيسيد ادي وها تا قف كلي ان كولسونهي غعنتاد كور قاد ان هوس دقي برا شرت سمع دق ايوه waakum mahsantiin daawashadiina fadlan hada ka sii muqaalka like saar saanu ogaano inta qof ee daneeyayso muqaalada noocaan oo kala ah taasina waxa aynu horseedaysaa in aan si wadno muqaalada noocaan oo kala ah fadlan hadii ay tahay markii kugu horeysay aad daawanaysid jeelalka abdaxaliim ali fadlan subscribe saar si aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya aan soo dhigi doono fi amaanillaah wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh